هي على مورا كحجة سوى ذا الدوادة دتك وحا إسكاك خلطا مدام دهر خاطمة عن هاي وحوي خاطمة يسومالي لان وار أركتدو أما وحوي قفك فكر كيسة دتك السياسيين تاون با فهمي قفك سياسية ماشي دنتي سوقشو وحوي وحكو خصبي هاي إنو دقالة انتو دونو وكبهي إن الله لانتي كاكشا مركا أنا يقول نري خاطمة عن هاي من رئيس السياسي أنا هاي من رئيس سوريا السنة دي عين بانا هاي أنا قد دن تيدا ما دام عن رئيخة طمع هاي دن تيدا هي مستقبل كي قد لو وحا وكترا إن أدي لهاي كويدنا هاي سومالي لان مامولك أندرس كان هاي إن حسبك كل مية وصو النقضو وايو إساقا من إسفهمينا وحوي يعني قد دن بضن بان كان هاي هولب بضن وحوي وهدي لهاي كويدنا هاي ويفوضين كرو oo magaranay saaba jira marka ee qofku dantisa inuu taageerana ceeb ma marka soo wada dhawaada calaamadooda noo soo koobayaan haa way garaad waa maasan tahay meel fiican baa dhigtayba aniga labada xisbi wadari iyo kulmi hadii la dhor bar dhigo anagu kaliye waxaan dhihi lahaa in xisbiga hadda uu hoggaaminayo ninka la yiraahdo Muuse Biixi inuu soo noqdo yaa aad u fiican دهالنا وهم باليان لا يا قاتم ستيت أوف سوماليا إن فرق جلين كوس سماي سدورة شدا سومالي لان وقول هالك على جف في سنكر ولا بيصدق دجا ولو ما عمل كاسو سحة وارع كوس هذا موت مركا أنا وحنا يا هاي نكا وعلن يا هذا جوج حزب جاس إن أنا وحنا مسنا رأي صول يرأي سرع يرأي عين يدمان سومالي ده هالك دجن أردن ودن توفى عن لقد حركة كروية أنا سلام قبو هاي لي dalkii wuxuu ku celiyay jamhadeen iyo nin arsi iyo qabiil iyo maxal yar dadka wax badan tusay way marka 8 sano soo socota iyo 8 milyan oo reeqaatmay madax dhigeen ay dul dhigeen xisbigaas waxa ka soo bixi kara miro fiican oo lagu guran karo marka waa maalgashi aad u qurux badan weena u dhawda inuu soo noqdo kulli aanu tusa ku soo koobila waa maasanta garaad gaba gaba maanta siya laga tin gaba hal waay go ku soo noqonayna waa waay go ku soo noqonaya farta furu maxamed oo soo dhawaynaa ina dar wada wahay aan tii doorashada ka hadlaysay waxaan u maleynayaa abwaana waxaad u jeedaa nimanka caawa ayaa iska seexdeen oo hayaan qodob dhulbaantaan hadal haysay ama ninka la taageeraysayba waxa uu waa laab qaboojin iyo ku dilis aad ku dilis oo ku diganaysaa dadka digashada lama raaciyo aan wallahi niyow de waxaan hadda aad kala xisbiyeenayso ومد قورعا يدى مد قورع السوية مركا أولي موسانا دي دان تيسا بكو چرتو محكمات با دي دايسا آن تدكو حيليهين أولي مسالة بو جرام حبا هلا قرن معي هاتي موسا صوان نغضو يجا دي حدو دي استيلة يوساسا نو دونا ان موسا او صوان نغضو تد باو فكرا نو عاسا قبا تد نو حي قبان وركان حبت با بيسو كاجرتو حبت با نكو كالعاد كاني بروح كالي سولا ايمان مينو لكن بيضان كبا فاكرين بقى روح المحكمة بار هذه نيسة محكمة بوسارية آن أو كو صعوطة حطو ميش نسيت شوقي حطو كتاق أنا مرور بمحكمة بار هذه نيسة أما أنا سوق مني أو محكمة عالمية قبا نيسة ماركا كصوبحة يكرعة والله إني أو عاوه دي اللي إيوه دي اللي إيوه هذا كابل أدوك أران لحيب أن كو أن ما تا سيقار أو تاقيري يكو أن لحظة صوبح من نما أران يلا كمحان أران لها ميدا يو كو قنع سيهين وما يكون أران ينا ما يكون كلابت باديا هرات سيدين واي يرلب كدريسك أحبال ما بومبوني وحان لما طونطونو لما نشعل الله حارا أن كل ديكي مادانه حبضهم بالله سليمان يا سيدا ايام وقتا واي وحا موسى فولينا يبا ايرنا فولينا يا كو كالو ستحدنا ديا دي فولينا يا وانا واح قران خطا تلا شكاو بركا ما تابو يوغ وحا يفولينا انا واح بان حيا يانا واح باي حيا واح كليان وانا حيا انا واح حبض بركا باشا تيا ديا نمكو بلا بقوشين سيدا سلا دي حاو حا سيحدين ابواني انتي هور حكو سيحدين markay meelahan kala soo gaadhana qolka xitaa di hoos joogan xiska tageen aday doonayaan inay maxan ku raahdaa
ay moodayaan siyaasad lagu kala taageerayna walaa dad dadba faragelin iyo waxaan ku maamulka qaatmo faragelin sameeyay maxaan ku laada bixi minna ridiye minna soo saaraya hadduu siyaasad iyo waxaan ku laada awood halka ku gaaray tawaba shaqo waxaan ku qabtay baan oran karaa waa dad challenge ka dhaxay labada maamul mid dagaal iyo mid siyaasadeed haddii dagaal ay noqotana waa la iska dhaansanayaa hadday siyaasad noqotana waa la iska dhaansanayaa way halkaasaan dhigayaa waad mahadsan tahay waayahay madaxweyne soo dhowow sida calow wareere qaboojiyahadalkiina waa badinayaan out of topicna way noqonayaan ma garanayo wareere dadka qaybba waxay aaminsan tahay maxaa loo faraqaynayaa somaliland iyo ka yimaada iyo ka taga waa la faraqaynayaa xaq ma u leenahay inaanu kala taageerno yes of course waanu u leenahay yow wax yar baa idi abdeed garaynayaa sidaad ogtihin siyaasadda qabiiligu siyaasadda soomaalidu qabiil bay salka ku haysaa qabiil hadday salka ku hayso muuse waa nin habarawala danta reer khatub ee ka dhex muuqatana waa idin sheegayaa marka koowaad horta muuse nimankii habar jecla u jeegaata la ahaa gacan kuma hayo waxaase muuqata hadda dab ka buuro walba meel guur baa soomaalidu oran jirta wixii muxuu ahaa uduguuroqanjaguur qanjaguur bay ku noqotay xaaladdu mid waxa weeye maalintay ugu xumeed buur ka fuulayna inay u codeeyaan ma rabaan mid maalintii ay ugu adkayd ceelaf weyn xabad la dhacayeyna inay u codeeyaan ma rabaan mid intii ka xidhneyd ee ka dhibatay iyo inta maanta ka hayaan ee faysel u weynyahay ku digerayo shalay khudbadii ugu dambaysay cerira waxaway ku khudbadeeyey dadkii qalbada jabisay waaba digasho caadiya ahayd marka nimaya horta nimanka habar jeclo waa wareersan yihiin waxayse u badan tahay boqolkiiba sagaashan iyo shan inay muuse iimaansadaan taasaa horta boqolkiiba sagaashan iyo shan halkaa ka muuqata annaga nimankeena hal mid baan isku dilaynaa middaan isku dilaynaa ee dadkooda waxaway juniyeerkooda dhaqankooda qoyoonkooda ee siyaasintooda ay aaminsan yihiin waxay tahay war xuduud baad deegaankaaga martaa beri bay garistoogi jiro na siiyey taasaan horta isku dilaynaa taa laba qodob baa meesha ka saari karaa laba qodob keliya ka saari kara meesha kow in khaatuba iyadu xuduudaheedii tagto oo caynaba iyo oog iyo qoriluguba iyagoo reer khaatuba oo iyagu degan qaxin mayno layn mayne bartooda iyagoo jooga la khaatubeeyo oo khaatuba ruqaasato meesha way ka saaraysaa xuduud baa halkaa martaa iyo cada marta iyo garawaagteeda waa qodobka koowaad taasina way soo socotaa dowladdan waa dowlad cusub khaatubo qodobka labaada meesha ka saari karaa wuxuu yahay dee inaadan reerkii labada can barareen ee laba iyo tobanka sane siidhiga watay haddii sanadkan laga guulayso waryo hadday siidhigii qaataanna de wixii la sheegayay baa dhaba haddii ay wax iska dhiciyaan oo niman waxa weeye wixii ay wada samaysteen isaaq wax ku yeesho xaq iyo xuquuq xiniyo iyo xoog waxa weeye ku goosto ay noqdaanna meeshaa waxaa ka soo dhex baxaysaa warra adeerow maxaynu dad kale edabdarro iyo adiyad iyo xuduud iyo kala hadallaa inagiibaaba waxaweye waxba soo ogolayne taasina meesha xuduudda way ka saaraysaa boqolkiiba boqol anu waxaa taageersanahay inuu muuse jaahuuri uu soo baxo dadka waxa weeye la deegaanka ciidamadooda u khalday caruurahan uu ka soo khaldayo ay deebtooda gartaan sabaroon iyo garxejis iyo waxeedoo dhaniba khaatuba way furagelinaysaa waxayna furagelinaysaa danaheeda siyaasadeed danaheeda deegaan danaheeda dowliga bay u furagelinaysaa shacab ahaan annagoo dhalinyara iyo annaga dowladda labadaba haddaan ku laabto halkaa qodob oo kaga baxayo inaadar ninkani maalintiin uu ceergaabu tegey nimankeen inuu biisigaray uu ku talagalay way iska fahmeen oo kuwii gacanta taagay ay yiri war nabad baan rubnaa inkastoo nabadda ay xidheen wax badan
isagu waxa weeye isaga dad badan ugu jirtay, dad badan baa ugu jirtay isaga in xabad ka dhacday ceer gaabo. Waa qalabka labeeya nimanka waxay weak points bay leeyihiin, farabadan oo ka mid yahay maalintii Isaaq halka ku dagaalamayay la dowladda, waa dowladda Isaaq inaadan inay buur ka fuuleen oo ku diganayeen, oo xataa haybtoon uga baxeen oo yiraahdeen harti baan u nahay in maalintaa Israa'iyada kabacdi intay soo ordeen ceel afweyn aan labadii ku dileen oo rabar jeclo horbiciida watii xabaddu ka bilaabatay, watii magaalada gobta weyne miyahayd magaalada kale Sacad Warre Sacarka Khaatiba laga taagay, watii arrimahaas oo dhadhaceen waatan ninkan hadda rashaxa ee calankan waxa weeye wata bandhuuska wataa waa kan hadda rasheel ku qudbadeenayay muusan ciidankii ciidan qaran ma jiro oo wixii ay ku faari jireen ayuu ku diganayaba taa horta cid ku heli maayo. Marka waxaa boqolkiiba boqol rajaynayaa qoladan habar jeclo ay ka far u ahayd Somaliland protectorate u ahayd oo waxa weeye sida diinka qoloftiisa ay u ilaalisay Somalilandnimadu kuwa kale dhex kuma qabaan, laakiin nimankii dugsan jiray riyaha soo daaji waxa weeye riyaha ku raaci jiray Somalilanta inaadan nimankii waa kala jaban yihiin. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar bay u jaban yihiin. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukarra xaggan wuxuu ka wataa inanka ahi keliya ku hayaa Maxamed Abukar iyo ninkii la yidhaahdo Xirsigaab. Xaggana waxaa maraya ina Xaashi iyo ninkii la yidhaahdo nimo kale siyaasiin oo yana xagga ka soo jeeda. Marka waxaan rajaynayaa anigu in Muuse soo laabto garxajisre uu ka gilgisho, haddii kale gabdho laga guursan maayo, xataa laga guursan maayo sida awalba sida gabooyaha u fideen oo waxa weeye mid ceer gaaba joogay, mid gaashaaba joogay, mid kaceelaf weyn anigu burca jooga kaceelaf weyn uma gurban karo oo kaceer gaaba jooga uma soo gurban karo. Wixii markii horeysa ahaayeen todhayna hadday siiri labaad qaataan oo sideeda sano soo socda siiri ku daraan waraxaasiinaadan waa gullibo. Anigu arrintaasaan ka shaqaynayaa, waana ku faraxsanahay in laga sheekeeyo la buunbuuriyo. Adeeda wadi salaamayaa. Waad mahadsan tahay. Waayahay waayahay wabaashin sidaa loo fahmaa mihiina waayahay doobiya uu soo dhawo waad ugu raynaadan doobiyow yo maana ale arigaad isoo gaartay miya biya waa dabaal leeyahay waxaad ku dabaalanaysaa wabigiina sida niyo minow iyo horta arrimaha aad ka leesaan aad bay u fiican tahay magarad wabiga garaanu ku dabaalanay miya niyo ninkan ma ninkii ma horgalkii saaxiibkay ahaayo ee yara long time ee yarow niyo horta arrimaha aad ka leesaan aad bay ummada Soomaaliyeed u soo jeeteen. Dadku inta badan waxaad moodaa siyaasaddu ninkan Cali Amoora oo reer Garaad baa yaad moodaa xoogaa siyaasi inuu yahay, intiina kale waxaad moodaa siyaasaddu inaad aad ugu cusub tihiin ma la maqlaa si toosa. Intaa markaan ka soo gudubno nima yahow ciro inuu guuleysto oo xisbiga wadani ah iyo in uu guuleysto Muuse Biixi Cabdidameer saaxiibkay Muuse Biixi Cabdidameer waa dameer iyo labadiisa dhagood. Inta badan waxaad moodaa dhulbahanta u inaad aad siyaasadda u hor carartaan oo waalidiin idinku xaman jiray baa halkan ka cad. Intaa waa kaftan iyo dulqaad. May maqlaysaan sida bro nima yahow adinku ree SSC waa SSC, Soomaaliland waa Soomaaliland, marka adinku bad idiin taalla meeshaan ma taallo ciraha anigu hal baan qabaa